waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu caleemasaaray suuldaanka guud ee beelaha degdegmada Haaji Saala suuldaan Bulbul Cabdi Muuse caleemasaarka oo ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa waxa ka soo qayb galay Salaadiin Cuqaal Waxgarad aqoonyahanno wasiirro iyo masuuliyiin kale oo tiro badan ugu horeen waxa halkaas hadalkaas ka dabay maray isla markaasina ku nuuxnuuxsaday taariikhda suuldaanka qaar ka mid ah masuuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi waxaana hadalladoodii ka mid ahaa midka kula dardaarmaya waxa weeye war cadaaladugu war xil baad qaaday war mid culus baad qaaday war awl furayr oo day caaqil bayn laba caaqil bayn ana furayr baa laalaadin jirtay war furis ka dhig oo inaan u dhiib oo bakoorad culus qaado oo xil aan kii ahayn baa maanta ku fuulay war cadaalad ugu war cadaalad ugu bariyaa oo aan ka bariyaa ninka leeyahay Sultan Bulbul Cabdi Muuse xilka maanta loo dhiibay ilaahay inuu ku asfuro oo uu ku garab galo oo uu mas-uuliyadda maanta qaaday uu isagu la oofiyo ayaa ilaahay uga baryay nahay madaxda dhaqanka ee Soomaaliland aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa inuu ku soo biiro golaha dhaqanka waxaan ilaahay subxaanahu wa ta'aala uga baryaynaa inuu xilka ku asturo oo hawl yareeyo oo uu noqdo kuwii beeshiisa iyo beelaha kale ee Soomaaliland Soomaaliya iyo muslimiinta oo dhanba mid u gargaaro oo ku haga ilaahay u fududeeyo xilka ilaahay xilka u fududeeyo waa lagu dhufanay shaambada madaxda sharafta leh halkan isugu timidna waaba kow tiray intaa leedoo loo timid maba aanan arag intii la caleemasaaray iyo suldaan laakiin maanta sharaf bay leedahay suldaan dardaaran baa kuu jeedinaynaa dardaarankaasi waxa weeye suldaanka saddex baan ku habooneyn guddoon jilicsan waad iska ilaalinaysaa garweecsanna waad iska ilaalinaysaa gacan guranna waad iska ilaalinaysaa laakiin waa hadday ku xoolayaan dad meesha ku soo caleemasaartay wax lagu dhiibay cadaalad waxooga lagu dhiibin kuma jirto waxaynu faraynaa waa ducu waynu u ducaynaynaa waa u ducaynaa waxaan ugu ducaynaynaa xilkaa loo igmaday in ilaahay u fudaydiyo in ilaahay u fudaydiyo inuu kii dadkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa ururiya ilaahay ka yeeho ilaahay ka yeeho ilaahay xilkaada ha u fududeeyo ilaahay xilkaa ha u fududeeyo ilaahay mid haddee ku xugmayo hoodana hadlo waxaan leeyahay isaga la dardaarmi maayo waan se u ducaynayaa waxaanan ula dardaarmayn waxa weeyaan waa nin mutacallin ah waa nin aqoonyahana waa nin yacni dee waxaan soo maray uu haya araga suldaannimada wuu ku shaqaynayay muddo dheerba oo nin maanta looga baqayo maaha waxaan seen leeyahay ilaahay xilkaa kugu asturo ilaahay xilkaa kugu asturo adiga iyo inta kale kula midaba wax laysu dardaarmo waxa ugu qiimo badan cabsida ilaah suldaanka waxaa leenahay mas-uuliyadda lagu saaray iyo xilkaa culus aad maanta qaaday ilaahay tabaaraka wa tacaala uga baqo oo cabsida ilaahay ha ku hogaamiso ilaahay awaamirtiisana kuwa aad wax ku qaadanaysa ee wax ku wadaysa ha noqoto ugu ducaynaynaa ducow baa kula loo baahan yahay waa xil culus waa ammaano waa maaragtay arrin aad iyo aad maaragtay u culus waxaa la doonayaa inaynu u ducayno ilaahay xilkaa horta inuu ku asturo oo u fududeeyo cuqaal culimo fanaaniin dadka dadweynaha madaxda aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantii shirkaas sidaa u soo camirteen ilaahay waxaan ka baryay kii xidhi sarigu midna qolada cali siciid baan leeyahayo suldaanaba caaqilba kale caleemsaanayo dadku waxay isu raaciyaan saddex iska ogow gar eexo gacan madhan guddoon jilicsan laba isagaale oo waa gar eexe iyo guddoon jilicsan waa gacan madhanna idinkaa lehe burburwaa kaase maanta haddaa xoolaysaan oo wax sii raacisaan na gacan madhan ugu iman mayno dee haddaa siisaan oo u keentaan wixii kaga soo noqda nasiibsada waxa weeye qof ciduu shaqaynaya isagu aan shaqaysanayn maxaan dhahayey markaa waa xil weyn xilka ilaahay ha kugu asturo kusoo dhow suldaannimada fara badatay ee cid waliba qaadatay aad xaqan lahay adoo ku salaamay ku hadlaya afka beelweynta jaarso waxaan leeyahay suldaan
salaadiintii hore Soomaaliland waxaa u ducayn jirtay beelaha Soomaaliland ee Reeshaq Iscaaq oo kaliya, laakiin adigu waxaad kaga nasiib badan tahay beelweyntii Jaarso oo muddo badan soo socotay oo taraag badan soo gashay baa ducadaadii ku kasoo qayb gashay. Taas salaadiintii kale horta kaga nasiib badan tahay. Allah u sii yariyo haw barako. Waxaa kaloo weyn halkan dhow jeer baa laga yiri Cali Siciid, la soo hadal qaadmi Cali Sudaanka Cali Siciid. Sudaanka Cali Siciid, Cali Siciid markii hore waxaynu ahaayeen haddaanu Cali Siciid nahayn madax. Ducadaynu hayeen, khayrkay noogu ducayn jireen noogu hayeen, waa darajada 20-aadna. Sultaannimadii iyo madaxnimadii kalena waa nagu daro, waa nu siinay. Tamar haddii la gaadhay waxaan leenahay ilaahay ha aqbalo sultaan ku soo dhawow saltanada Soomaaliya ii gaara weeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xilkaa maanta saaxiibkay loo caleema saaray in ilaahay ku astiro. Markaa dhaqanka bulbul baa ka mid ah, wuxuuna ahaa runtii garbihii aan ku duuli jirnay. Marka waxaan leeyahay maanta sultaan Soomaaliland baa tahay sultaanka xajisiyeeyo barnaamijka maali moosa. Aan sultaan leeyahay anigoo ka soo jeeda wasaaraddii arrimaha gudaha ama ku hadlaya afka xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland, ku hadlaya madaxweynaha xilligiisii tegaya ee wareejinaya, ku hadlaya madaxweynaha cusub ee la doortay ee xilka la wareegi doono dhowaan, waxaan ku leenahay mood sultaan. ugu dambeyn waxaa halkaasi ka mahad celiyay suldaanka la cumaamaday suldaan Bulbul Cabdi Muuse, waxaanu yidhi marka hore u mahadnaqayaa ilaahay, ilaahay baan mahadleh yaa beelweynta Cali Siciid ee halkan igu caleema saartay ee ii garatay xilkan maanta halkan laygu caleema saaray ayaan u mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ummadda reer Soomaaliland ee Soomaaliland oo dhan ka kooban ee halkan maanta xafladdan ka soo qayb gashay ee sida sharafta leh mugale uga soo qayb gashay ayaan mar labaadkana u mahadnaqayaa. Cabdi Samad Cali Axmed, Star TV, Hargeysa.